waxaa jirtay in maalmo ka hor uu ka hadlay warbaahinta oo warbaahintu ay soo bandhigtay isagoo sheegaya in uu caafimaadkiisu aada u liito oo isbitaal uu ku jiray, uuna codsaday dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ahba in ay garab siiyaan oo loo gurmado. Arrintaasi gurmad muuqda oo la fidiyey ilaa iyo hadda ma jirin. Ma la dhihi karaa shooli dayacay u dhinto? Horta keenidu GB ama dowladda ha u orodo ama iyay u ordi marto, geenidu waa xar. Maalintaas waa dhiba lahay isaga, laakiin anaga war aan la hubin oo nasoo gaaray dad ka mida gobolka ayaa ballan qaaday inay u tageen iyo inay u tegin magu dambiyaawi kara. Laakiin waxaan maqlay dad oo gobolka ah ayaa ballan qaaday, marka ma dhihi kari waa tageen iyo ma u tegin iyo waa la ballamiyey. Ilaa wax waa loo ballan qaaday aan yidhi, siday tahayna kolle way soo bixi doontaa. Soomaaliyeed ee gurmadka uu ka dalbaday oo uu yidhi laysoo gaaro, ma muuqan wax rasmi ah oo gurmad ah oo loo fidiyey. Laakiin Soomaalidu waxay caan ku yihiin marka qofka uu dhintana inay u tacsiyeeyaan marka uu u baahan yahay garabkana qof walbaba uu ka aamuso. Marka taas siday noqonaysaa GB? Warka aad sheegaysid waa runta. Abwaan kaari mariino odaga waxooni Soomaali aasi og, aasi og waa run. Marka waxaan waxa waaye hadda anaga ani adiga ma dambiyaabi karno, marabna in nagulo qaado qiila waqaala ama qoladaasoo ahay xamar ma joogno. Ninkii waa dhintay, ilaahay u naxariisto, ilaahay sabar iimaan owlaadiisana ha ka siiyo.